بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميعيقو عند السيد حسين وحن بركة يا حرون طبا في مجال المقدشو وحن سودني برنامج كينيا هاي بيزيك كويك بوكس انتربرايز سوليوشن فيرشن كي سنة ويا هاي 18.0 صباحي سنة كي لو ذكوني سيدي طبعا ashirka hore waxaan ka soo hadalnay dhacdada koowaad ee xarafka A oo aan ku soo sheegnay in ay ahayd maalgelin lagu sameeyay hoteelkii aan xisaabaadkiisa aan bilaawnay. Waxaan u soo gudbeynaa dhacdada labaad ee xarafka B. Gudahan dhacdadan waxay ku saabsan tahay in hoteelka maamulkiisa uu go'aansaday in dhismo la iibiyo. Sida caadiga ah, hoteelada waxay ku qasban yihiin in ay dhismo soo iibsadaan oo haddii ay awoodaan oo lacagtaasi u hayaan, amba in ay dhismo kiraystaan oo haddiiba kirada ay ka bixi karaan, amba ninkii meesha soo maalgashtay amba dadku isku tagay, haddii mid ka mid ah uu guryo amba dhismo uu haysto, wuxuu kusoo dari karaa maalgelintiisa. Oo sidaas ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa dhismahaasi in laga dhiga qaab hotel ahaane. Shirkadda hadda Buffalo Hotel waxay haysaa lacag aad u fara badan oo dhacdadii hore markii aan soo diiwaangelinaynay lacagta maalgelinta, ninka odaga wuxuu ku soo deeqay amba wuxuu ku soo maalgashtay sida kale aan u dhigo lacag gaaraysa $100,000. Marka waxay dareemeen in ay iibsan karaan dhul, kadibna ay sameyn karaan maxaladaha ay ganacsigooda. Marka waxay iibsanayaan dhismihii macala dhulkii oo isku wada jiro loo yaqaano building. Marka waxay noqonaysaa marka dhacdadaas qaabkay u dhacday inaan fiirino, kadibna akoonada saameynta ee ku yeelanayso aan diiwaangelinteeda aan u sameyno. Haddii marka si caadi ah aan u akhriyo, Buffalo Hotel oo hotelka xisaabaadkiisa ahayno, bayd waxay bixiyaan $50,000 amba $50,000 for the budget. Ujeedada loo bixiyana wax kale maahan in lagu soo iibiyo of building dhismo, dhul macalaa dhismihiisa wuxuu wada wato. Waxaa la qoray jag nambarkiisa uu yahay 1. Lacagtii hore maalgelinta markii odaygaas uu sameynayay Cantar Xuseen oo shirkadda ku bilaabayay, wuxuu sameeyay bangi ayuu akoon ka furay oo loo yaqaano checking account. Lacagta meesha ayuu ku shubay. Markii bangi lacag la baxayo, waxaa qasab noqonayso in la helo jag. Qaabkaas ayaa lagula bixi karaa. Walow hadda baryahan dambe mobilkaaga naftigiisa hadiyooba akoonka kugu xirayaan, lacagtana aa kala bixi kartid. Laakiin sida caadiga ah iyo nidaamyadii hore waxay ahayd in jag la isku qoro amba form yaro loo yaqaano withdrawal form in la isticmaalo. Jag ayaa wuxuu yahay mid ka caansan inta badan shirkadaha ay isticmaalaan oo ah business jag wax loo yaqaano. Jagas ayaa la qorayaa. Jagga sida caadiga ah wuxuu leeyahay nambaro isku xigo, bankiga ayaana ku sameynaya, shirkadaada ayaana u sameynayaa. Nambarada waxaan kasoo qaadanaya nambarka koowaad inuu yahay. Taas macnaheedu maaha in jag lagu siinayo mar walbaba kow uu ka bilaabanayo. Meesha rabeen ayay ka bilaabi karaan bankiga, laakiin annaga waxaan iska qaadan doonaa si caadi oo sequence ah oo iska fudud oo jag number 1 ayaan qaadanaynaa haddii la rado. Dhacdadan haddaba laba akoon ayay saameyn ku yeelanaysaa. Akoonka hore waxaa loo yaqaanaa billinka, wax kale maahan waa hanti maguurta ayuu noqonaya, wuxuuna hoos imaanaya gruubka loo yaqaano fixed asset amba hantida muddo dheer shirkadda ay la joogayso. Hantidan shirkadda waxay rabtaa inay isticmaasho inay ka qayb qaataan amba dhismahan inuu ka qayb qaato wax soo saarta hoteelka. Bacdama uu yahay dhismo waqti dheer la intifaacsanayo, wuxuu noqonayaa marka hanti maguurta amba fixed asset wax loo yaqaano. Marka buildingka wuxuu noqonayaa inaan debit gareyno lacagtan $50,000 debitkiisa ayaan ku shubi doonaa. Waxay keenaysaa inuu buildingka amba akoonkan uu ziyaado, lacagtan aan ku shubna ay keento akoonkaas inuu bato. Hore waxba dhisma looma heenin, laakiin markii lacagtan la bixiyey shirkadda amba hoteelka gacanteeda waxaa soo gashay dhismo ay rabto marka inay u isticmaasho inay ka dhigato hotel. Hotelkaas dabcan dhismaha waxaa laga yaabaa marka inuu qaab fiican u diyaarsan yahay oo hotel laga dhigi karo amba in loo baahan yahay isbedelo yar in gudihiisa lagu sameeyo amba qolqol loo xiro amba laga dhigo qol laba sarir camal deeqi karto oo laba qofood oo jeefa karo oo xoogaa yar habeen lagu sameeyo. Waxay ahataba waxay noqonaysaa markii la iibiyo kadib in laga fikiro sidii loo nidaami lahay. Aniga waxaan taagannahay oo keliya tallaabada hore oo ah in dhismihii la iibiyo, waxayna ku bixiyeen lacagtaas $50,000. Waa
haaf ka mida wixii lagu soo maalgeliyay shirkadan ayaa meesha nooga baxday. Akoonka la kredit gareynayo wuxuu noqonayaa checking account-keena. Hore waxaa ugu jirtay lacag $100,000, laakiin hadda $50,000 waa la kredit gareynayaa. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa in lacagtan ay keenayso in ay yareyso akoonkan. Checking account-ka asad waay, asadka debit-ka ayuu ka ziyaadaa, kreditkana wuu ka yaraanayaa. Bacdama lacagtan la bixiyo, waxaa lagu qasban yahay lacagtii bangiga ku taalay in ay yareysid meesha aad ku xisaabinaysay. Marka checking account-ka wuxuu ku jiraa xisaabaadkeena ama buwaagteena ama nidaamkan xisaabaadka shirkadda Hotel Bafo aan u isticmaalayno ayuu ka mid yahay. Waxaa qasab noqonaysa in aan lacagtaas meesha ka saarno si aan u soo muujino sida saxda ah bangiga wax noo yaal oo ah kontankii haray. $50,000 ayaa haray, haaf ka mid ah hotelkan ayaa lagu iibiyay. Dhismahan faa'iidada uu leeyahay ayaa waxay tahay waxay noqonaysaa salkii amba meeshii shirkadan la aasaasayo laga bilaabi lahay. Marka waa meeshii ay hooshii ka kala soco lahayd. Wixii waa hotel banaan cad idka yeelays waa ku sheexinaa ma jirto. Qof walba wuxuu u baahan yahay dhismo iyo guri iyo aqal amba qol uu galo oo ku nasto, musqusheeda leh, korontadeeda, biyaheeda, waxeeda dhan. Sometimes air condition ayaa loo baahan yahay haddii meel kulayl ay ku taalo. Telefishinkiisa waxaas oo dhan ayaa loo baahan yahay. Waxaas oo dhan marka banaan cad kuma sameyn kartid ama jingada inaad xirxirtid, waxaan umaleynaa inay adkaanayso in dad badan aad heshid inay ku imaadaan. Marka dhismaha muhiimaddaas ayuu leeyahay oo shirkadan oo kale muhiimad gaar ayuu sii leeyahay. Shirkadaha kale ee la sameeyo waxaa laga yaabaa in meelo kale xataa hawshooda inay ku wadi karaan. Qaarkood xataa laga yaabaa inaysan dhismo u baahnayn, ay u baahan yihiin oo kaliya nidaam online inay sameystaan, Facebook inay page ka sameystaan, kadibna ganacsigooda meesha ay ku wadaan ayaga oo aanan lahayn meel loogu soo hagaago. Laakiin shirkadda haddii ayba tahay ba hotel, waxay ka mid tahay shirkadaha laga maarmaanku ah in ay helaan dhismo loogu soo hagaago, kadibna macaamiishooda ay ku qaabilaan, adeega ay bixinayaanna ay ku siiyaan si macaamilka u noqdo mid raalli ah. Marka dhismahaas sidaas ayuu noqonaya, waana maamulkana wuxuu sameeyey go-aan aada u fiican ayuu qaatay haddii uu go'aansaday in uu iibsado. Haddii ay kiraysan lahaayeen amba nidaamka liis ay ku qaadan lahaayeen oo sanadada badan isku xiran ay keenaysan lahaayeen, waxaa laga yaabaa lacagta naftigeeda inay kasoo ag dhawaato oo ay isku soo dhadhawaadaan. Laakiin go-aanka ugu fiicanoo maamulka uu sameeyey markii waxaas dhan uu qiimeeyey ayaa waxay noqotay in la kir, in la gado, la iibsado, dhismihii dhan la wareego si shirkadaas ay ugu shaqeyso. Maanta insha allahu tacala intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirada soo socda ayaa meeshan kasii wadi doonaa hadii la raado. Programka ayaan ku sameyn doonaa inaan dhacdadan ku diiwaangelino cashirka soo socda hadii la iraahdo. Subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.